wararta anigu waxay ugu taqaaneen ganacsiga een maadaama ganacsiga ugu taqaaneen habeenkan oo soo jabshaday wuxuu ahaa habeenkii Cabdiqaadir jirday yiri nin ganacsado oo moosa dhisaya baa ila soo hadlay lacag buu ii sheegay lacag ay madaxiinu ka wareerayo maalintaas lacagta laga wareerayaa waxay ahayd een inaa uu Saciid buu ahaa ninka ganacsadaha gaad maxay uu Saciid gadba gadba la tusaa lacag milyan doolar buu yiri Cabdiqaadir Shirdow wadani ka baxo kulmiye ku soo biir een maalintaasan soo goostay xadhiga anigu halkii Cabdiraxmaan Ciire waxaan ugu jiraa halka maxamed uu Saciid Muuse ugu jiray uu dhisayay een qodobka labaad war ururada waynu u furi doonaa oo la gaari doonaa miyaa la arkay macallin uuladii markaa la qoray iyo nifan fooro liifankii sugayo qalin jabisa fasal isugu xireeyo alif baa bilaaba deetaasina waa cibaare qaamuska caalamka lagu daro waayahay intaa marka laga tago runtii waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu innagu qabyaalad ma wadno qabiilna kuma duulaanihin cadaaladda xukuumadda haddeer waxaa ku tusaale ah xildhibaan maxamed abiib maareeyihii maareeyaha ama shidaalka muxuu weydiiyey su-aal buu weydiiyaa war qof reer sooli ma ka shaqeeya haamaha wallaahi nafar baa la waayey war qof reer sanaagi ma ka shaqeeya haamaha shidaalka berbera nafar baa la waayey war qof reer boorama ma ka shaqeeya nafar baa la waayey wallaahi waxaan anigu uga soo kacay kursiga oo aan 25kii sitii aan uursanayay uga yimi wallaahi dhalinyarada mustaqbal kale ee aanad macalinka u ahaa ee arday waxa weeye waxbaratay baan habeen iyo maalinka waruuraa marka insha allah waxaan samaynaynaa dalkeena farteenii fartii muuse ku yimi baynu ku baxayna waxaan leenahay war muuse uu soo bax ka soo bax guu aqalka weyn waa marka eegaya waxaan u gudbayaa martiga waxa weeye war muutiyeedka bismillaahi raxmaani raxiim qodobka koowaad marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda sharafta leh ee tacabka nala gelisay caawa xafladan waxaan kaloo u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xaqa jecel oo waxa weeye doonaysa dal wada la leeyahay oo cadaalada intaas kadib war murtiyeedka caawa ka soo baxay shirkan waa afar qodob oo waaweyn buu hoos imanayaa waa midnimada dhalinyarada garxajis waa muqadas dhammaan dhalinyarada garxajis waxay ku midaysan yihiin muruq maal maskax iyo maalba iyo nafba in waddo kasta oo lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda Soomaaliland oo ay lafdhabar u tahay hannaanka doorashooyinka madaxa bannaani in ay ka qayb qaataan oo wax kastoo ay ku kacayso naf maal muruq maskax inay ku badbaadiyaan oo dimuqraadiyadda difaacaan oo waxa weeye hayndaabka ku soo celiyaan waxa weeye xukuumaddu ay ka baxayday waa qodobka koowaad waxaana loo baahan yahay Soomaaliland loo dhan yahay cadaalad lagu qaybsado shaqaalaha mashaariicda khayraadka dalka oo dhan dhammaan qodobka labaad waa doorashooyinka waa in dalka ay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay ayna ka qayb qaataan dhinacyada sharcigu u ogol yahay ee saddexda xisbi qaran ee haddeer mandate ka haysta sidoo kale waa in doorashada madaxtooyada lagu qabtaa waqtigeedii dastuuriga ahaa oo ah 13ka bisha Noofembar 2022 arrintaasi waxay lafdhabar u tahay nabadgelyada Soomaaliland wax wada lahaanshaha wada jirka isla markaana waxay sumcad iyo sharaf weyn u tahay jiritaanka qaranimada Soomaaliland qodobka la soo kale dhammaan dhalinyarada beesha garxajis ee gobolka Sanaag waxay u taagan tahay khudbadii waxay taageeraysaa oo ay sabooreysaa khudbadii masiiriga ahayd ee bulshada u jeediyey murashaxa ruuxiga ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ilaalinta jiritaanka dowladnimada Soomaaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo si aad u tilmaamay
mudaxiraadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shantii sanada hal mar in la qabto. Dastuurku ma sheegin madaxweyne lix sanadood haynaya xil, waa shan sano oo buura. Habeenka jari maayno, habeenna loogu dari maayo. Dalku wuxuu ku caana maalay oo kor la rabaa doorashooyin xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay. Dalka waxa weeye ilaa iyo waxa weeye la wacdo dadka jooga doorashooyin ay ogol yihiin oo ku caloonsan yihiin baa la rabaa. Qodobka labaad, arrinta kale waxa weeye ilaalinta sharciga. Jiritaanka dowladnimada Soomaaliland waxaa asaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka Soomaaliland, kaasoo tilmaamay mudaxireedka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shantii sanada hal mar in la qabto doorasho xor oo xalaal ah. Qodobka kale waxa weeye xisbiyada qaranku waxay sharci u leeyihiin ruqsad 10 sannadood ah oo u dhigan in xisbi waliba uu tartamo laba doorasho madaxweyne, kaas oo ku muddaysan 10 sannadood oo buura ah. Sidaa darteed, dhalinyarada beesha garxajis ee gobolka Sanaag marnaba ma aqbalayso ku tumashada sharciga iyo ku takrifalka awoodda qaranka. Nabadgelyo ayaa timi. Qodobkani wuxuu sheegay ilaalinta nabadgelyadu waa waajib qaran oo saaran qof kasta oo muwaadin Soomaaliland ah, waxaana asaas u ah ilaalinta sharciga oo ay ka mid tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin laysla ogol yahay. Haddaba dhalinyaradu waxay aaminsan tahay in haddii doorashooyinka qaranka la fadqalaleeyo inay dhaawac u geysanayso nabadgelyada guud ahaan qaran, taas oo mas-uuliyadeed ay qaadi doonaan madaxda loo xigmaday hadda ee talada gacanta ku haysa. Haddaba sida dhalinyarada beesha garxajis guud ahaan sinaba looma baqayo amni darro iyo tudhaale la'aan dalka, sidaa darteed doorashooyinka laysla ogol yahay ee dalka ka dhaca waa waaritaanka xasiloonida qaranka Soomaaliland, wayna mas-uul bayna ka yihiin, wayna og yihiin iyagoo xilkasa, iyagoo nabadaan cid uga jikaceen, iyagoo hawl badan iyo hanti badan kaga baxday, iyagoo wax ku bartay, iyagoo ku hana qaaday nabadgelyada Soomaaliland. Guntii iyo gabagabadii dhalinyaradu waxay doonaysaa nolol khayraadka la wadaago, dimuqraadiyad, qoriisu dhiib. Waxaan khayraadka dalka waxa ugu muhiimayn maanta, khayraadka dalkeenu leeyahay waxa ugu muhiimayn dahabka buuraha Sanaa ka buuxa, dahabka qof walba maanta caalamka arkay ee buuraha Sanaa ka buuxa ugu muhiimayn. War waanu ogol lahayd dahabka in nalala cuno, nalala wadaago. Soomaaliland oo dhan ay ku furan tahay, haddii la wax loo dhanaasho la doonayo, dahabkan waa la wadaagayaa, khayraadka waa la wadaagayaa. Wasalaam.